السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب شانل كذا وأنا سوا قيس قيس ركوسين لو هذا دلنا ما أنت هو مال عصب مقال عصب يوم مقال عصب وحوي هل كان نشوفنا وحلا نهر الدرعية سادر كيسان وامل قديمية دكتور هل كان وامح قبتني وحلا بسي الدرعية واحد لسنتهاي وحكبضا كل سنة وحده سمركا ومجالة قديمية بدن كده نروح كسم السنت هاي تاريخ دي هوري وعيد يدوبو goobtan soo gaarnay oo goob jacaylada loogu talagalay waxa weey Paris berigi aan joogay iyo berigi Hong Kong joogay labadaba qafilaa lagu dhajin jiray laakiin carabtu iyagu cilmi cusub bay keenan qafilka iyo waxaaba maaha halkan qorqad baa ku qoran halkan maxaa ku qoran I love M and H waxa weeyaan qof kasta ana bixibak waxa weey warqadahan qof kasta intu qofku u jecla magaciisa ku qoray ayuu dabadeedna ku dhajiyay saad arkaysan waxay dad farabadan farabadan oo isjeclaaba jira oo halkan inta isla yimaadeen magacyadooda ku qoray dabadeedna isku dhajiyay waxa weey meesha aad iyo aad u ballaaran tahay waxa jira sidoo kale dad inta iska yimaadaan magacooda inta meesha ku qoraan iyo magac qof kale oo ay jecel yihiin oo ay niyiistaan ama ay crush ku yihiin dabadeedna waxa weey halkan kaga taga saad arkaysan meesha rutu waa meel aad iyo aad u cajiiba sidoo kale waxa weeye halkan waxay ku taala magaalada Riyadh Dircia la yiraahdo waxa lagu dhex sameeyay magaalada Riyadh waa magaalo kale ku si dhex taalo marka waxaan jeclaysanay meesha qadiimiga balla idinku dalxiisina insha Allah ee la socod wanaagsan ما aaminsan tahay halkan imika aan dhex taaganahay inuu jinni ku noolaan jiray waxa weeye qof ninkii taksiga nagu soo waday iyo dad badan oo goobtan jooga ayaa waxay noo xaqiijiyeen in meeshan uu jinni ku noolaan jiray waxa weeye halkaa aad arkaysaan buurahaas oo dhan waxa weeye jinni baa ku noolaan jiray markii masaajidda badan laga dhisay dadku ku soo bateen waxa weeye jinkii ka cararay meesha dadku markasta ay meesha dadku ku soo bateen jinkuna uu ku yaraada laakiin waxa weeye goobta goob jin bay ahayd waxa weeye carabtuna jinka aad iyo aad bay u aaminsan yihiin waxa weeye goobaha ay uga shakiyaan ama la yidhaahdo uu jooga badanka aad uma tagaan waxa weeye saad arkaysaa meeshan goob dalxiiska isku bedeshay halkaas waa dircidii hore waxa weeye qaybtana waa qayb cusub oo la dhisay sidaad arkaysaan waxa weeyaan dib baa loo cusbooneysiiyey جاني صاحب هال وحوي حاجة ما سوق لنا حاجة ما حكى عن دونا محد ربنا سا عشان من يجي بس كان مسوس عرتي أنا حتى الحين سمو تام تدي صدى يلا لكن دكتور كوريش بنا وعنا يا مات أنت معاك كم أنت ده حتكون أنت مية قروح ده وحوي هالك ما حكى لنا نه كدي بنا وحوي مقال كي نسي وضع النواقع شوني وحوي بلا سعود على صاحب ربنا يدي تصدر إن شاء الله والدك يبحشيو
صاحب غشينا علي ايه وحان كقري هذا الاه نين ألا وحسيي إما كودل كال كان فريستي وحان كاكا كاي إلا دو قلعك بغل دولار خدو نين ألا وحسيي مباين تانا وران كريا وانتا دا عاو عشادا نانا قبا ايه حالك السعودي لعاكت لغا استماع والريال لكن والعاكت كليان ليا بي ايه يدو قادقوا فسيحين اسكبا حيسوا ايه مخوكا انتا سان بغل دولار meel baad istaagaysaa boqol keen bay ku horeeyaan dibis ma fahamsanid ma ogtahay ka dhamaan si lacagta marmar ka dambaysa intaas aan kugu soo haraysay haragaasna intaa tagsi kuma jaro marka dadka imanaya sacuudiga lacagta hala dhowrto hala yar yaraysto hala tashafiisto aad iyo aad baan saax marka waxaan dilaanahay abaaro waxay ku sii dhawaatay lacagteeda waxa xaraystay anay isku dhicinay abaaro waxay ku sii dhawaatay ilaa shantii galabnimo meelahaas soo marka insha allah muuqaalkan waxaa laga yaabaa maanta inaan halkan ku qaadano laydii soo didgareeyo kadibna muuqaalka markii soo gaaro waxaa laydin ka rabaa in xaafmiliga marka koobaad la soo qabto channelkana kor loo la arko. Waxa weeye eeriyadan yarna in lagu nasto baa loogu talagalay oo waxa weeyaan jawi la isaga qaato. ما شاء الله وحوي ماشين وميل ادي يا زلتي وعجيبة waad soo google garaysanaysaa halkaas aad ka soo mataqaanaay aad ka soo booking garaysanaysaa si aad halka u timaado $100 iminka aanu markaa nimi bilaa booking baan ku nimi sababtoo ah maana ogeyn waxa waa iska nimi online baan markaa saa u nimi waan online ku booking garaysanay waxaan igu ma gelaysaan ilaa aad booking garaysataan markii waan booking garaysanay aan online lacagta ka bixinay laakiin waxay si aad ugu soo lugoyn mararka qaar haddii doona way ku diidayaan waa inaad online ku soo booking garaysato meeshan runtii waa meel aad iyo aad aad u qurux badan runtii dalxiiska ku habboon hadday cunto noqoto hadday meeshan sawir gelis noqoto ma hadday noqoto daawasho xitaa goob taariikhiyana weeye sidoo kale waxa weeyaan $100 riyaal ee aad ku soo gelayso $200 riyaal marka laba qoftiina ama saddex qoftiin waxbaad ku cunaysaa macnaha kaar baa lagu siinaya adeedna waxna waad ku cabaysaa waxna waad ku cunaysaa wixii ay kuu jirto marka waxa weeyaan waa unlimited intaad meesha dhex joogto waxa la doonayaa inaad intaad iska dhex warwareegto aanad iska bixin waa $60 yes إن شاء الله مقال كالك ممكن سوحل الدونا مقال كهدو يدي سوكر لايك سبسكرايب شير كنا من نقضى أصحاب تكوحلن قيس قيسر أدي أدبو سلام انتي دمان تي ساعدنا يروابي سايي وعليكم هلالي وابي ها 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 هلالي وابي أيهاي كرمبا سوكي سوكي ها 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 وانكو هلالي وحيا تركيغا يهدى كوايو واهي وحيا لك يهلا كواوي كواشي واشي نفتور ارتي هاوي رح قيسي هلا يويكن اهل اللي وعبي ها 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 اهل اللي وعبي اي اي كرمبا كسوغي سوغي ها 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 شركيغا يا دكوايو واهي وحي الليكي هلا كواوي كواشي واهي